xaflada doorashada guddoomiyaha deegaanka bacaadweyne oo lagu qabtay magaalada bacaadweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada gaalkacyo. Qaar ka mid ah bulshada bacaadweyne waxaana halkaas ugu horeynba ka hadlay maamulka hore ee deegaanka bacaadweyne iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha iyo ururada haweenka. Walba oo reer bacaadweyne waxaan ka codsanayaa inuu caafiyo intii aan idinku soo matalayay halka sano maamulka ah. Haddii wax hoose ay jiraan iyo haddii waxaan ogahay in midaan ogahayba jiraan, waxaan idinka codsanayaa in ay cafisaan faatixadana ay soo martaan. Afaliye msamax. Dhammaan anigana waa idin cafiyey, qof walba bulshada reer bacaadweyne ah. Runtii wax iga farxad badan ma lahan, waxa weye fursadda ugu weyneed oo aan rabay waxa weye in halkaa uga faa'iidaysto waxaad cafiskaas. Maanta xafladeenna waxay ku saabsan tahay dhisidii iyo waxa weye ogeysiintii xubnihii cusbaa oo lasoo dhisay bulshada reer bacaadweyne iyo dhiciddii doorashada. Alxamdulillah, waa markii labaad oo waxa weeye laga sameeyo guddi deegaan bacaadweyne sanadkii buuqlaan ku soo dhameysanay, waxna aan soo qabanay meel aan wax gaarsiinay. Bulshadana ay ka warqabtay xubnihiina, hadda qaar ay fadhiyaan, welina waxa weeye waqtigooda wax oga harsanaya saacado. Biidnillaah waa ku guuleysanay, Ilaahay baana waafajiyey. Runtii degmaduna waxa weeye iyo guddiga guddoomiyaha hadda watan dadaal badan ay ka bixiyeen, bulshada reer bacaadweyne usoo dhabar adeegeen. Maalmaha waxaan u joognay deegaanka bacaadweyne maamul sameyntii iyo dhisidii macnaha maamulkii degmada ee bacaadweyne oo gabagaba iska ahaayo maanta ay ugu dambeysay. Waxaan ku soo guuleysanay inaanu soo saarno xubnihii u tartamayay, xubnihii macnaha deegaanka iyo labadii xubnooda u tartamaysay guddoomiye iyo ku-xigeenka reer bacaadweyne. Waxaa kula dardaarmaya reer bacaadweynow inaad guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xubno keliya ka intaa ma ah, waxqabadku bacaadweyne bay ku jiraa. Haddiina cashuurta guriga aad seexanaysaa iina bixin, baqaalka ganacsiga iina bixin, wax waxqabad oo degmadu nii keenayso oo hay-addu nii keenayaa ma jirto. Waa inaad cashuurta bixisaan guryaha ganacsiga ah, waa inaad bixisaan guryaha hurdada ah, waa inaad bixisaan sadaqad kasta cashuurteeda, waa inaad bixisaan meel kasto ariga xataa magaalada yimaada barkadaha cashuurta waa inaad bixisaa. Bulsho waxay ku horumadhaa waa cashuur. Waxaanu kala soo dhaweynaynaa ragga aan u dooranay maamulka bacaadweyne inay noo wadaan oo wixii horeeto oo nooga qabsoomay ay wax ku daraan. Ana weeye reer bacaadweyne wada shaqaynteeda iyo waxqabadkooda iyo hufnaantooda ragaanu naqaan weeye. Waxa weeye horta guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore waa salaamayaa, waana saagootiyayaa hadalkay. Kuwaana waa soo dhaweynaynaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka. Horta maanta oo xilka maxaan ku yidhaahdaa maalintii xilka aad la wareegtaan, waxaan rabnaa bacaadweyne inay ka bedelanto noocii hore ay ahayd, astaantiina iyo shaqadiina iyo dhaqdhaqaaqiina in la arko oo bacaadweyne aad wax ka bedeshaan. Doorashadan oo guddoomiye loo doortay Siciid Axmed Cali halka ku-xigeenna loo doortay Cabdiqafaar Axmed Geyre ayaa waxaa hadalle ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan, waxaana halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub. Sida la sheegay, bacaadweyne waa deegaan aad u ballaaran, waxqabad badanna waa u baahan tahay, bulshadeeduna waa bulsho hufan oo wax qaban kartaa. Baahiyaha ma oranayo maanta taas iyo taas aan wax ka qabanayaa, laakiinse si guud waxaan u codsanayaa reer bacaadweyne hadduu ila shaqeeyo in allaale intii karaankay aan wax ka qaban karo inaan ka qabto. Xildhibaanada marka koowaad waxaan ka codsanayaa maadaama codku gacantaag yahay waxa la yidhaahdo inay codkooda siiyaan. Waxa la yidhaahdo laba siyaabood baa uga codsanayaayo. Nin dhalinyaraa oo deegaankii wax ka soo qabtay baan ahay, haddana ku hanweyn inuu deegaanka wax badan ka qabto, taas waa ugu codsanayaa. Midda labaadna nin saaxiibkiin aan ahay waa inii joogaa ninkii gacanta waxa weeyaan ii taageen, waxaan ku codsanayaa inaad gacanta ii wada taagtaan. Hawlaha aan deegaanka ka soo qabtay si aad dhalinyaradu waa igu taqaanaa iyo odayaasha deegaankuba inaan arrimaha bulshada u ololeeyo, waxaana ka soo qabtay xilligii aan guddoomiyaha dhalinyarada deegaanka bacaadweyne ahaana. Haddana guddoomiye dhalinyaraa baan mashaariic deegaan keenay. Maanta haddii guddoomiye ku-xigeen deegaanka lay doortaan, waxay ila tahay hadee shaqooyin badan baan qabanaya haddii lahayno. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baa mahadsantihiin.
waxaan xafladdaasi soo xiray xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo iyo Saadam Torche. Waxaan ugu horeyn horta rabaa inaan uga mahadceliyo odayaasha iyo bulshada reer Bacadweyn sida sharafta leh ee quruxda badan ee ay noola shaqeeyeen muddadii aan Bacadweyn joognay. Muddadii shanta bari ahayd ee aanu deegaanka Bacadweyn joognay aanu hawsha maamulisada ku mashquulsanayn, odayaashu si fiican bay noola shaqeeyeen. Markasta anagu odayaasha waa ku kalsoonayn, insha Allah ayaguna waxaan rajaynaynaa inuu nagu kalsoonaayeen. Si kastoo aan shaqada ugu dirnayn way noogu soo gudbiyeen 9 xubnood. Aan aaminsanahay inay yihiin xubnihii loo baahnaa oo shuruudaha buuxiyey, weliba wadaadda ay ka buuxaan dad badan culimo ay ku jiraan. Waxa weeye bay noo soo xuleen, taatan odayaasha waxa leenaa waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan xubnaha kula dardaarmo mas-uuliyadda ay qaadeen sida ay tahayna uga soo baxaan. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.